السلام عليكم صاحب ذو حرين جنال الكوكسيد ما أنت واحد من ذافلنا ما بحل لانشاء وحنا صوب بحل لبض كون لبي إلا باتنكا وحنا كسور باتان حر حلال هنا ما أنت وحنا هاي واحد مقل كرتو لكن إما أركي كرتيد هدي أدي أركتنا لقي ما ياو إنا دب دم بأدي مقشو هذا وكم أنا هاي أنيقة وحنا رجينا إنا سوى نكسنا أوسو جواب دون تان bilaaw filinka waxaanu aragnaa wiliya b waxaan ka kulumaysanayaan xeebta kadib kaloon wax ka weyn ayaa u soo galay maqaalinta iyaguna waxay aaminsan yihiin inay qabteen kaloon weyn isla markaana waxay arkeen madax dibi aad ayay u argagaxeen dhanka kale waxa ayaga xagooda u soo socday xayawaan weyn ina xabar kadib waxay arkeen inuu yahay shaad ama libaax badeed waxaanu ku sigtay inuu wax yeelayo isla markaana wuxuu ku noqday biyaha iyaguna aad ayay ugu la yaabeen sidoo libaax badeedku biriga ugu socdo hada filinka saddex maalmood ayaa gadaal loo celinayaa waxaanu aragnaa sheebar ku yaala biyaha hoose bada sinisiyane iyo dhakhaatiir ayaana ka shaqeynaya mashruuca sidoo kale ninkani waa madaxa sheebaarka wuxuuna u sheegay maalgashayaasha inay soo saarayaan mar dhow daawada kansarka waxayna bilaabeen inay wax ka bedelaan hidaha ama jiiniska mar dhowna waa ay heli doonaan balse ninkana ka mid ah maalgashayaasha wuxuu aaminsan yahay in khatar ay keeni karto arrintani si kastaba ahaatee madaxa sheebaarka ayaa kalsooni ku qaba tijaabooyinka kadib waxa uu tashay mashiinka kontaroolka kaasoo loo isticmaali doono in lagu xakameeyo libaax badeedka sidoo kale waxaanu aragnaa aten waana wiil aqoon badan u leh libaax badeedka taasina waa sababta ay sinisiyaanadu iyo dhakhaatiirta u soo doorteen isla markaana madax sheebaarka ayaa ka codsaday inuu u waco libaax badeedka mashaak aten wuxuu u laadlaadiyey kaluun kadib waxaa soo baxay libaax badeed weyn wuxuuna bilaabay inuu cuno kaluunka kadib markay arkeen dhammaantood muuqaalkani qof walba waa u baqay waa uuna argagaxay muddo kadib madaxa sheebaarka ayaa codsaday inay bilaabaan mashruuca wejigiisa saddexaad dhanka kale gabadhaani gacan yarihiisa ayaa u sheegtay madaxa sheebaarka inaysan weli soo gaarin natiij tijaabadii hore haddii ay sameeyaan tijaabadanina waxaa ka dhalan karta khatar weyn balse madaxa sheebaarka ayaa amar ku bixiyey in la bilaabo wejiga saddexaad ee tijaabada isla markaana hadda qof kasta wuxuu diyaar u yahay inuu hidaha u gudbiyo libaax badeedka waxaana u direen libaax badeedka mid ka mid ah mashiinadooda waxay isu bedeleen hidaha ama jiiniska dabadeed libaax badeedku waa uu isbedelay tijaabaduna waa ay ku guuleysteen hadda qof walbau aad ayuu u faraxsan yahay dhanka kale libaax badeedku waxaa ku dhacay isbedelo badan sidoo kale gacan yaraha madaxa sheebaarka ayaanu aragnaa waxaa ina daawanaysaa libaax badeedka sidoo kale libaax badeedku wuxuu bilaabay inuu u soo dhabaado dhanka kale waxaanu aragnaa madaxa sheebaarka wuxuuna u sheegay gacan yarihiisa inuu waqti la qaadan doono gabadheeda yar dhanka kale hadda waxaanu aragnaa dhakhtar kale wuxuuna la hadlayaa gabadhiisa sidoo kale alaarmiga degdega ayaa bilaabay inuu shidmo isla markaana waxa uu wacay dhakhaatiirta hadda dhammaan dhakhaatiirtu aad ayay u welwelsan yihiin sababtoo ah xaaladda caafimaad ee libaax badeedka hoos ayay u dhacday sidoo kale gacan yaraha madaxa sheebaarka ayaa hubisay xaaladda libaax badeedka si kastaba ha ahaatee garaaca wadnaha libaax badeedka gebi ahaanba waa uu istaagay dhammaantood hadda waxa ay hubaan libaax badeedka inuu u dhintay ina cabaar kadib libaax badeedka ayaa weeru ku soo qaaday wuxuuna la degtay doctor biyon isla markaana dhammaantood markay arkeen aad ayay u argagaxeen isla markaana waxa ay xireen haanta si kastaba ha ahaatee hadda qofna ma oga sababta uu libaax badeedku dadku u cunaayo sidoo kale aten ayaa yimid isla markaana dhakhaatiirtii iyo sinisiyaanada waxa uu weydiiyey waxa ay ku sameeyeen libaax badeedka dhanka kale dhakhtarkani ayaa u sheegay inay tijaabo uun ay ku sameeyeen isla markaana libaax badeedku waxa uu soo weeraray miyaaradda sidoo kale dhammaantood hadda waxay aaminsan yihiin libaax badeedka inuusan awoodin inuu jabiyo miyaaraddani sababtoo ah miyaaraddu waxay ahayd mid aan waxba karin isla markaana libaax badeedku waxa uu jabiyey miyaaradda sheebaarkuna waxaa soo galay biyo badan hadda qofna isma xakameyn karo waxayna galeen xaalad halis ah sheebaarkana biyo ayaa kasoo buuxsamay isla markaana dhammaantood waa ay welwelsan yihiin kadib aten wuxuu ku codsaday inaysan sameyn wax jabaq ah sababtoo ah jabaqdu waxay soo jiidanaysaa libaax badeedka isla markaana gabadhaani ayaa ku dhacday biyaha libaax badeedkuna isla markii waa uu kala tuurtay dhanka kale dhakhtarkaana ayaa bilaabay inuu qayliyo sidoo kale libaax badeedku waa uu ku yaacay aten wuxuu isku dayey inuu helo daawada lagu suuxiyo libaax badeedka nasiib daro talaajadu waa ay xiran tahay aten miyaaradii ayuu jabiyey libaax badeedkuna wuxuu bilaabay inuu soo raaco jabaqda dhanka kale aten ayaa ka baxsaday libaax badeedka waxaana usoo gurmaday maanta kadib aten waxa uu ku dhuftay libaax badeedkii daawadii isla markaana libaax badeedku waa uu suuxay hadda aten wuxuu u sheegayaa saaxiibadii macluumaad ku saabsan libaax badeedka laakiin weli waa ay shuugsan yihiin cabsi iyo baqdin ayaana ku jirto isla markaana hadda waa inay ka gudbaan biyaha mana haysaan wax ikhtiyaar ah waana inay dabaashaan isla markaana gabadhaani gacanteeda waxay bilowday inay dhiig baxdo laakiin libaax badeedkuna waa uu soo toosay markuu ursaday dhiiggeeda waa uuna cunay isla markaana qof walba xaaladiisa waa ay daran tahay ugu dambeyn waxa ay soo gaareen albaabka albaabkuna waa uu xirnaa kadib waxay arkeen tubada hawo mareenka waxaana go'aansaday inay isticmaalaan si ay diwada ugu baxaan ugu dambeyn dhammaantood waxay usoo baxeen bannaanka waxay aaminsan yihiin inay hadda khatarta ay ka badbaadeen balse waa ayna
dhexeen markay arkeen dildilaaca dhulka waxaana aaminin in wali ay dhibaato ay ku jiraan sidoo kale waxaanu aragnaa gacan yaraha madaxa sheebaarka magacaydana waa siyaana waxayna soo xasuusatay gabadheeda isla markaana waxaanu aragnaa gabadheeda waxa ayna saarantahay wiifo hadda gadaasheeda waxa ay ka yimid libaax badeedka gabadhana aad ay u baqday markay aragtay libaax badeedka waxayna gashay tubadan si ay nafteeda u badbaadiso laakiin libaax badeedku waxa uu jabiyay tubada wuxuuna bilaabay inuu eriyo si uu u cuno kadib ateen iyo siyaan ayaa yimid waxayna badbaadiyeen gabadha isla markaana ateen saaxiibadii wuxuu u sheegay inay ka cararaan meesha isagoo ku qeylinaya balse ma aysan fahmin hadalkiisa si kastaba ha ahaatee hadda waa ay naxeen markay arkeen libaax badeedka dhulka ku socda isla markaana waxay bilaabeen inay ordaan in cabar kadibna mid ayaa ka mid ayaa dhulka ku dhacay libaax badeedkii ayaana qabsaday iyaguna waxay isku dayayaan inay ka reebaan balse libaax badeedku ayaa hore u kaxaystay isla markaana dhammaantood xeelad ayay la yimaadeen ateen waxa uu ordayay libaax badeedka hortiisa wuxuuna rabaa inuu qiyaamo libaax badeedka isla markaana ateen meel ayuu qabsaday libaax badeedkuna waxa uu ku dhacay biyaha kadib siyaan iyo moonti ayaa badbaadiyay isla markaana waa ay ka carareen meesha in cabar kadib meel ammaan ayay yimaadeen si ay u nastaan isla markaana ateen ayaa weydiiyey waxa ay ku sameeyeen libaax badeedka dhanka kale siyaan ayaa u sheegtay in hidisadaha xarshashada lagu bedelay hidisadaha libaax badeedka isla markaana libaax badeedku hadda waxa uu ku socon karaa dhulka dhanka kale dhakhtarkaana ayaa arkay xariifkani in uu dhiig baxayo wuxuuna ugu digay qof walba libaax badeedka inuu yimaado wuxuuna soo jeediyey inay halka kaga tagaan xariifkani si ay u badbaadaan balse haddii kale noloshooda ayaa khatar geli doonto isla markaana libaax badeedkii ayaa soo weeraray wuxuuna cunay ninkii dhaabac ahaa dhammaantoodna waa ay carareen sidoo kale libaax badeedku wuxuu bilaabay inuu eriyado isla markaana dhakhtarkaani dhulka ayuu ku dhacay gabadhii yarna waxay isku dayday inay caawiso balse dhakhtarku gabadhii ayuu u tuuray libaax badeedkii si uu u badbaadiyo naftiisa sidoo kale dhakhtarku dhaabac ayuu qabaa dhiig ayaana ka socda sidaa darteed libaax badeedku dhakhtarkii ayuu cunay intuu cuni lahaa gabadha kadib libaax badeedku ayaa bilaabay inuu usoo dhaqaaqo dhankii gabadha taasina waxay keentay qof walbo inuu argagaxo dhanka kale waxaa yimid madaxa sheebaarka isagii ciidamadiis isla markaana rasaas ayay ooda kaga qaadeen libaax badeedka libaax badeedkuna wuxuu bilaabay inuu cararo isla markaana waxay isku dayeen inay dibin u dhigaan si kastaba ahaatee ma u suurtoobin qorshahooda isla markaana ateen ayaa bilaabay inuu dilo libaax badeedka dhanka kale madaxa sheebaarka ma doonayo in la dilo libaax badeedka wuxuuna rabaa in gacanta lagu soo dhigo libaax badeedka isagoo oo nool qiimo kastaba ha ku kacee wuxuuna weydiistay ateen inuu caabiyo laakiin ateen waa uu iska diiday isla markaana madaxa sheebaarka ayaa dilay gabadh ayaga ka tirsan wuxuuna ku sigtay inuu dilo siyaan hadda ateen aad ayay xaaladda ugu cakiran tahay isla markaana dhammaantood waxa ay soo raaceen doon si ay u helaan libaax badeedka in cabaar kadib siyaan waxay isku dayeysaa inay tixraacdo libaax badeedka isla markaana waxay u sheegtay inuu magaalada u dhow yahay kadib waxaanu aragnaa muuqaalka bilowga filimka aan ku soo aragnay libaax badeedku waxa uu soo galay magaalada isla markaana wax kasta ayuu burburiyey qof walbana wuxuu isu dayayaa inuu naftiisa badbaadiyo dhanka kale libaax badeedka ayaa ku sigtay inuu cuno gabadhan balse siyaan ayaa weecisay dareenkiisa iyada oo kusoo daaysay mowjado signaal ah taasina waxay keentay libaax badeedku inuu usoo jeesto xaggooda isla markaana waxaanu aragnaa ateen iyo saaxiibadii waxayna dibin u dhigayaan libaax badeedka in cabaar kadib libaax badeedkii ayaa yimid wuxuuna ku dhacay dibinkii isla markaana libaax badeedkii ayaa bilaabay inuu jiito doontooda kadib siyaan waa ay meerbeeshay dadkii kalena waxay ku dhaceen biyaha ugu dambeyn libaax badeedkii ayaa yimid beriga isagoo oo wata doonta isla markaana libaax badeedkii waxa uu galay godkiisa siyaan waxay kusoo baraarugtay iyada oo ku jirta godka siyaan waxay bilowday inay la xiriirta dadkii kale si kastaba ha ahaatee waa ay heli weyday kadib waxay bilowday inay tixraacdo libaax badeedka isla markaana waxay ogaatay libaax badeedka inuu gadaasheeda uu joogo haye daawade maxaa samayn lahayd haddaa booskeeda ku jiri lahayd isla markaana gadaashaada aad ka aragto libaax badeed ama libaax dareenkaasi soo noqon lahaa qaybta oseefaalada isla markaana madaxa sheebaarka iyo ciidamadiisa ayaa yimid waxayna bilaabeen inay rasaas ooda kaga qaadaan libaax badeedka isla markaana libaax badeedka waa uu suuxay dhanka kale madaxa sheebaarka wuxuu bilaabay inuu dhoolo cadeeye kadib markuu u taabtay libaax badeedka isla markaana ateen iyo siyaan waxay doonayaan inay baxaan dhanka kale madaxa sheebaarka ayaa u sheegay ujeedadiisu inay ahayd inuu sameeyo hubka wax gumaada isla markaanana wuxuu rabaa inuu dilo labadooda si aanan xogtiisa u faafin laakiin libaax badeedkii ayaa soo toosay haddeeba ka darantaaba qof kastana waa uu argagaxay isla markaana libaax badeedku waxa uu cunay madaxa sheebaarka qof kastana wuxuu bilaabay ninbuu naftii nebiyo ummadda fakatax kama fatuura ka dhacday si kastaba ahaatee qaar badan ayuu dilay libaax badeedka inta lagu guda jiray jahwareerka qiiq ayaa ku faafay meesha oo dhan libaax badeedkuna waa uu ka faa'iidaystay isla markaana libaax badeedku waxa uu bilaabay inuu wada dilo dhammaantood waxaana ka badbaaday ninkaani oo keliya ugu dambeynna waa uu cunay ninka dhanka kale ateena wuxuu rabaa inuu dilo libaax badeedka qorshe cusub ayuuna la yimid isla markaana libaax badeedku waxa uu bilaabay inuu dabagalo ateen sayaanna waxaa la siiyey fursad ay ku daarto mashiinka in cabaar kadib sayaan waxa ay weecisay dareenka libaax badeedka kadib markuu ku sigtay inuu cuno ateen isla markaana libaax badeedku waxa uu soo aaday xagga iyo siyaan dhanka kale moonta ayaa yimid wuxuuna u tuuray libaax badeedkii kaluun isla markaana libaax badeedku marka uu kala furay afka si uu cuno kaluunka ateen ayaa afkaaga dhuftay gantaal libaax badeedkuna halkan ayuu ku dhintay dhanka kale
سياني مونت وحي أمالينيان آثان إنو دنتي آد أيين أمرو ودين إسلاماركانا سيكيدس أيو أركان آثان لابدونا واي فرحان سيان وحي إسكو دوتي آثان يهد أولاف تقليني سي سيدوكالي وحانو أرقنا قوب تاني لوح بديتكي نوو لشي لباح ير فلنكنا هل كان أيو كودا مالي داوذي هداد نلسو عطي بلاو إلا دمات واتكو ما سنتهي داوشي دا موقالك شرفيو كراما يالي داهي ما سنت